galmudug waxay guulo ka sheegtay dagaal maalmihii la soo dhaafay ka socday deegaanada maamulkaasi. Cabuur ayay sheegeen inay qabsadeen deegaan ku dhow magaalada ay geli doonaan, sidaas oo kale waxay sheegeen inay cado kibir duleedkeeda Al-Shabaab kula dagaalameen, maleeshiyaad badan ka dileen deegaanka ka qabsadeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi Axmed Shiraf Faragle ayaa u warramay ka eeneen. Bismillaahi Raxmaan Raxiim, ahmeen wanaagsan dhammaan madaxda iyo shaqaalaha idaacadda. Hawlgalkaasi waxa weeyaan mid aada u xooggalaa oo beryahan ballaqaba qaadinayay, waxaana iska kaashanaya dadka deegaanka oo aada u caraysan sida la socotaan, iyo dowladda galmudug iyo dowladda federaalka oo iyaduna muujisay hagarla-aan iyo dadaal aada u sareeya. Saddexdaas oo iskaashanaya ayaa waxay muujiyeen dagaal aada iyo aada u xooggan oo dhinac walba oo jid ballaaran ah. Dhinaca hadaa ka bilaabo magaalada hadan usubaxeed koonfurteeda meesha la yidhaahdo siradhaqo, iyo dhinaca kan maxaan kula cada kibir iyo wixii ka bareeya ayaa jidaasoo dhan oo isku jirta ugu yaraan 200 kilometer awagii ka badan ayaa hal mar lagu dhaqaaqay ciidamada iyada oo madaxda dowladda iyo dhammaanba la hogaaminayaana goobihii ilaa shalay ka dagaalamayeen waxay kusoo hoydeen iyagoo goobo badan qabsaday guulo waaweyna kasoo hooyey. Waaya, marka haddaa igu hormartay dhinacan dhusumareeb iyo ceelbuur inta u dhexeysa, xaggee bay qabsadeen, mise jirtaa wax dagaala oo dhacay? Dagaalku waa jiraa, kasoo shalag iyo maanta shalab bada ciidamada iyadu iminka waxay kulaalayaan oo iyadoo cillaa gobolku uga dhacay ceelgaras, darafna ceelgaras way dhaafeen oo haddii ilaahay ku way u muuqataa magaalada ceelbuur waagoodu baryada waxa weeyaan waxay u egtahay inaan ceelbuur waa ka biicabi doono ama aan dhuu dhahay iska caabin aada u xoog badan oo maaragtay dad sheegeesalabaan sababta ciidama ay u baba dhigi karaan maa ciidoo meesha ku baxay way jiideen ceel haray ayaa shalanaba xowli ka gaaray maatana doorramadii ceelgaras iyo ceel hadan u dhexaysa ayaa lagu jiiray. Marka waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socda inaanu ceelbuur gaarno haddii alla wadaro. Maxaa khasaaraha wasiir, waad ogta dad shacaba ciidamadii dowladda iyo galmudug iyo kuwii deegaanka iyo xataa Al-Shabaab, maxaa khasaaraha? Run ahaantii marka loo eego baaxadda dagaalka uu ku fadhiyo iyo dadka tiradiisa iyo ciidamada inta badan alxamdulilaahi waa la farsadeeyey oo ciidamada dowladda galmudug iyo kuwa dowladda federaalka oo hub lxaal wata iyo shacbiga oo maaragtay isaguna ku qanacsanaa inay dagaalamaan dhalinyarada iyo inta hubka qaadi karta. Wiigdan ayaa arrintaasi in la iswaafajiyay laga shaqeynayay waana lagu guuleystay. Marka loo eego dagaalka aan galay iyo meelaha aan qabsanay iyo waxyeelada aan gaadhsiina cadowga, waxaa la oran karaa galmudug iyo ciidanka dowladda difaac bakaan, laakiin way jiraa qof geeriyooday oo aba meel mise ula qaraxday ama xaafado meel laga rea ay dhaceen. Laakiin xajmiga dagaalka iyo dhulka aan qabsanay marka loo eego galmudug oo fiyow iyo dowladda federaalka goobahaas ku sugaya dhinaca cado kibir ama deegaanadii ku dhowaa magaalada Baxdo, maanta ayayna dagaal baa ka dhacay, ciidamadii joogayna waxaa la warinayaa inay ka tageen aaggii ay maalmahan ku sugnaayeen, bal waxaa iga warantaa waa sidii xaaladda dhinacaas? Iyaduna halkaasi dagaal xooggan ayaa ka dhacay, weliba dagaalkaasi aad buu xooggalaa. Galinka hore iyo goor dambe oo galabtaya waxaa lagu qabsaday oo looga qabsaday cadowga ilaa 9 tuulo oo waaweyn. Ciidamada iyaduna waxay hore usii shaqeen 67 kilometer ayay dhinaca cadowga usii shaqeen. Dhulkaasi waa dhul yare ka hawda oo maaragtay ay aad minooyinka u dhigeen. Bilaahi gaadiidka dowladda iyo waxaaso dhan waxaa ka horbaray oo lugeynay ciidamadii deegaanka oo aada u tiro badan iyo kuwii dowladda federaalku ay ku qabtay iyo kuwii ku yagin. waa la isla caweystaa la oran karaa, laakiin xabado telteelo meelahaas ay barba kasoo ridaan mooyaane waa garan kartaa dagaal saa kala dhaqaaqay intaasoo kilomitr cido socday. Awoodda iyo qaabsabida uu u socday inaysaa xooggan. Marka meelo muhiima ayaanu hadda kulaalaynaa oo aan rajeynaynaa in ay
inaa loo kala qaadatay la wado kala diyaarada dagaal oo ay waliba dawladda Turkiga leedahay baa lagu yiri qayb ka ah howlgaladii maanta ka dhacay dhinaca aadaado ama aadad kibir marka ma jirtaa duqeyn diyaaradeed oo qayb ka ah howlgaladii maanta haddii waxaan isku raaray ma jirto kaalmada aanu ka helayna xilka iyo dhulkuna masuulka la jiray marka dawladda soo laga helay iyo cid kastoo qayb ka qaadanaysana way jiraan way soo badan doonaan way sii badan doonaan dawladda federaalka ayaana uga mahadcelinaynaa awoodda dheeriga maaragta xilli dhulba ah inay caalamka kala wadaagtay maarata dalkana kagabar dagaalamayso dareen galmudugna awalba waxay ahaayeen dad aan lagu xaman inay maarata dagaalada ay jidka badan ama ay guulo kasoo heli waayaan kol haddaynu helnay dowlad nala saaxiib oo nabarinka saaraysa dadka iyaga oo fahmay cadowgu dakadooyinka u dhigaayo waxaan isleeyahay marna cabsi meela kama qaba in guushanada ka heelo sidii meel ku ahaan jiray haddii alla awalo doono ogolaado maalmaha soo socdana waxaan rajeynaynaa roobka dayrta xareentiisa iyo dabeelaha nabadda inaynu soo dhaweyno isagoo tikana jidaalka u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena